madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wabdi hoggaaminaya ayaa lagu soo warramayaa inay maanta gaareen isla markaasna si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Ceergaabo. Wariyahayga Cabdullaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan inoo soo diray. Wafdi hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo kasoo kacitamay dhinaca caasimadda Soomaaliland Hargeysa ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Ceergaabo, waxaana wafdiga madaxweynaha halkaas ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba, madax dhaqameed iyo dadweyne kale oo tiro badan, kuwaasi isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweyntaasi kooban kadibna waxaa wafdiga loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceergaabo, halkaasoo wafdiga madaxweyne Biixi ay gaadheen isla markaana madaxweynuhu xadhigga ka jaray dhismaha madaxtooyada Ceergaabo oo dhowaan la dhammaystiray, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa oo isugu jiray wasiiro, guddoomiyaasha shirgudoonka baarlamaanka iyo madax kaleba ay ka qayb galeen munaasabad kooban oo ka dhacday hoolka madaxtooyada, halkaasi oo ugu horreyn hadalka isaga dambeeyeen meyrka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaajiruun iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Istabir. Wabtiga ballaaran ee inoo yimi madaxweyne hoggaaminayo waxaa hadda inagu talagalay waa soo dhaweyn, aynu soo dhaweynayno wabtigeenna sharaf sare iyo madaxweyne way noo bilaabi doontaa isaanaka iyo shirarku way noo dambaynayaan. Laakiin maanta waxaan idinka mahadnaqaynaa madaxda dhaqanka ee faraha badan ee halka fadhida oo ilaah lugtii joogtay garoonka dayuuradu gaadan oo u joogtay soo dhaweynta wabtiga ballaaran. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Iminkana hadalku wuxuu ka ekaanayaa soo dhaweyn. Waxaan idinku soo dhaweynayaa guud ahaan gobolka Sanaag, ku soo dhawaada gobolkii awoowayaashaynu leenahay, ku soo dhawaada gobolkii cilmiga iyo xadaaradda, mudana madaxweyne gobolkii Sanaag ee aad maanta timid, waxaanu marka koowaad kaaga mahad celinaynaa oo aanaan ilaabi doonin kashayada iyo laabaha iyagana ku ooli doona inaad dowladdii oo dhan hadday tahay golayaal iyo haddii ay tahay wasiiro noo soo rartay oo noogu keentay gobolka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa mudana madaxweyne. Waa taariikh may dhicin labada gole oo wada socda oo shirgudoonkoodii marayo iyo madaxweynihii qaranka gobol ay booqdeen oo booqasho ku yimaadeen may dhicin maanta ka hor. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaanu reer Sanaag nahayna wax weyn bay noo tahay, waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay idankii in wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash iyo il aad jeclaysataan idinkoo naga arkay inaad naga laabataan. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad kaaga mahad celinaynaa qasrigan ballaadhan ee aynu maanta hoos fadhino oo aan gaar ka xusayo marka laga hadlayo mashaariicda badan ee wax ku oolka ah ee gobolka Sanaag maanta ka qabsoomay ee aad qaarkood xadhigga nooga sii jari doonto. Qasrigan aan si gaara u xusayo inuu madaxweynaha qaranka ugu talagalay in shaqada qaranka maadaama ay daraf tahay dee dhismaha ballaadhan ee 250 dhinac walba u ah ee dhul iyo nooc walba u bannaan in ay laga maamulo shaqada qarankana maamul daadejin looga sameeyo, mar labaad iyo mar saddexaad baan kaaga mahad celinaynaa. Sharaf bay noo tahay maanta inaanan kugu soo dhaweyn meel gaar loo leeyahay, sharaf bay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno gurigii qaranka, madaxtooyadii aad kasoo baxday saaka, isla maantana madaxtooyadii unbaad joogtaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahad celinaynaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada oo maalmihii u dambeysay nala waday oo gobolka tabliiqiisa iyo hagaajintiisa qayb nagala ahaa. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Marka intaa laga tago shirarku way noo dambeeyaan, waxaan ka cudur daaranayaa madax dhaqameedkii xoogaa safarka madaxweynuhu mar intii aynu soo soconnay. Haddii aad cadceedu idin yar dhibtayna waa ka cudur daaranaynaa. Insha allah shirarna way noo dambeeyaan, dowladdiina Sanaag bay u socotaa, mid cadceedi ku dhacday iyo mid aanay ku dhicinba waynu isu dambaynaa. Wax allaale iyo wixii aynu hayna iyo wixii aynu dowladda ka rabnayna maanta bannaanka aynu keenaynaa haddii la haydmo. Mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweyne waa kugu soo dhaweynaynaa gobolkaagii.
madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna gabagabadii ka hadlay munaasabaddaas ayaa ugu horreyn isagu mahadceliyay shacabka reer Cilgaab sida fiican ay u soo dhaweeyeen isla markaana ka warramay ujeeddada socdaalkooda waxa hadalladiisa ka mid ahaa aniga iyo weftiga waxa maanta farxad weyn noo ah oo sharaf noo ah oo nolahayna ugu mahadnaqaynaa inaynu nabadqaab isugu dhimid reer Cilgaabo xaruntii gobolkii la tilmaamay gobolkii taariikhda gobolkii awoowayaasha gobolkii udubka waxay la tahay inuu mudanyahay gobolkani in dowladdu sidaa udubka u soo guurto waayo marka la eego dhul ahaan boqolkiiba soddon iyo dheeraad weeye xagga juqraafiga marka jamhuuriyadda Soomaaliya loo eego gobolka Sanaag gobolka baaxadda leh ee badle ee buuro leh ee banaano leh ee duxooyin leh ee dad iyo duyaba ku dhaqan yahay dhulka intaa leeg oo laysla qirsan yahay inuu degan yihiin oo ka mid yahay saldarada ugu facoday Soomaaliland iyo Soomaaliyaba aadan karo ee hadda jirtaana ee gobolka qura ee la taariikhda laysla ogol yahay ee ilaa faraacanadina xoog dhalahaa ilbaxnimada Soomaaliland marka anaga farxaddeenu waa tahay talada waa ugu nimid waxaan isweydiinaa haddaynu gobolkii tegayno awoowayaasha taariikhda udubka ilbaxa yaanu qaraari mayne aan hameshaa degno Soomaaliland oo dhan ma saasay kalgacal baan idinka sidnaa salaam baan idinka sidaa ummadda Soomaaliland oo dhan qadarin baan idinka sidnaa socdaalka dowladda tumina waa rabitaanka shacabka Soomaaliland ee walaalihii oo dhan oo idin mar haddii maanta xagga loo kacaayo gobolkaas waana daraf taariikhdaana waaney dalkaana waaney waxaa soo nimcinayay degan yihiin khayraadkana waa ku badan yahay bad iyo berriba dahab dowladyaa leh kaluu soo dabaalanaya xoolihii od meesha ahla warasaana tago saasaan idinku nimid haddii ilaahay wuxuu hawdaana weyn geli doonaa aad iyo aad baan idinka mahadcelina magaalada guud ahaan madax iyo mujo rag iyo dumar erol iyo caruur soo dhaweyntii kariya laabta isha ahayd ee salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iyo madaxdii ilaa airborka ilaa gurigaa taagnaydeenna aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa